amarkan kasoo baxay wasaaradda gaadiidka dulista hawada Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhaqan galay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo lagu arkay gudaha caasimadda dad badan oo doonaya inay u safraan goboladii ay ka yimaadeen kuwaas oo ka hormaray waqtiga ugu dambeeyay ee diyaaraduhu u fasaxay yihiin inay baxaan dawladda ayaa arrinkan ka ogol leh in la yareeyo faafitaanka cudurka koronaha oo dhib badan ku haya dunida hadaba sidee u arkaan shacabka Muqdisho go'aankan lagu joojiyay diyaaradaha gudaha si loo xakameeyo cudurkan Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan Ilaahay inuu dadkan anaga naga badbaadiyo dadka Islaamku hayaana uu ka qaado inta haya inta kale Ilaahay uu san u keenin ba Ilaahay ka baryaynaa waxa la qaadiray anaga Soomaali hadaan naga badbaadiyo kuwa hadda lagu arkay Allah ka caafiyo oo Islaamka asagana Allah naga joojiyo waxaan u arkaa arinta tan horta diyaaradaha horta dhimbu dadka ku hayaa naga joojiyo dad baa ka saaran anagana dad baan noogu jirtay sababtu waxa weeye waxa la ilaalinayo waa dhibka cudurkan faafitaankiisa mar hadii dawladdu dadkeeda ay ugu turaysaa oo u daneeyaysa dawladda laftigeeda dadkeeda xil baa ka saaran waxay u aragtay inay ku badbaadiso maadaama cudur safayna oo caalamka ka yimid dalka uu soo galay waxa muhiim ah dadka noloshiisa in la badbaadiyo wax dhiba keeni mayso anoo socdaa lahaa oo musaafir ahaa inaan guriga ku nagaado ayaan inta wax la baxnaaninayo intaan ummadda dib u soo jiidi lahaa sidaa awgeed danta ku jirta danta ummadda ku jirta dawladda shacab midna ma kale dadka noloshiisa waa isku xiranta dadaal umbaan la faray waa dhacdaa in xilligii nabiga iyo asxaabtiina way dhacday ummad inta xanuunsatay daacuun ku dhacay intii wax ku dhacay daacuun ku dhacay lagu karantiilay meesha ay joogeen way dhacday maadaama dadka badankoodu ay u arkaan in tani ay ka mid tahay tallaabooyinka ugu habboon ee lagu xakameyn karo faafitaanka cudurkan ayaa hadana waxaa jira dad qaba aragti kuwaasi ka duwan dadku waxa weeye waxaa ka maqan dadka caruurtoodii ayay ka soo safreen hooyo caruurteedii ka jirtaa xagga xanuun loo keenay aabba caruurtiisii xanuun loo keenay xagga ka jira gobollada ka jira waxay la dagaalamaysaa marka dawladdu ay amarkaas dhiibtay shacabka caruurahoodii u kala socda hadday rag yihiin hadday dumar yihiin ba intaasi la dagaalamayaan maanta way suuro geli weysay inaan baxo marka safarkaygu toban maalmood kadib wey marka mana cadda inaan bixi karo annagaaba kule waa caafimaad qabaan nahay caruurteena la diiday inaan baxno ujeedku waxa weeyaan dadkan ayaa la baabi'inayaa oo awel tabcaan ahaa dadkii la sii baabi'inayaa dhinaca kale dadka ka shaqeeya xarumaha dulimaadyada diyaaradaha sidee bay u arkaan go'aankan haddii aan ka hadlo fikirkayga maadaama adduunka hadda uu saameeyey cudurkan coronavirus wadamada caalamka iyo isku socodkiisana uu aada u saameeyey ii sheeg cudurkan annaga aada unoo saameeyey isku socodka dadweynahan ugu saameeyey khaasatan marka hore waxaa la istaajiyey international travelinki haddana waxaa la istaajiyey localki markii si la fiiriyana waxay xal u tahay in la hakiyo cudurkan coronaviruska taamin weyn ugu yeelatay shaqadeena way istaagtay wax howl aan hadda hayno malahan nooc walba ay tahay wax oo howlo xafiisada ka socda malahan insha allah hadii cudurkan xal loo helo ama daawo loo helo oo caalamkaas aan ka mid noqon doona insha allah waana soo dhaweynaynaa insha allah wax walba oo dawladda go'aankeeda arrintan ayaa timid kadib markii dawladda Soomaaliya ay shalay oo taariikhdu ay ahayd 28-ka Maarso ku dhawaaqday in maanta oo axada ay ku eg tahay diyaaradaha u kala goosha gobollada dalka taasoo looga fogaanayo inuu faafo cudurka coronavirus dawladda ayaana hore u joojisay diyaaradaha ka imaan jiray ama u gooshi jiray dibadaha Safiir Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.